Salaamullaahi calaykum. Ku soo dhawaada taariikh nololeedkii mid ka mid ah halyeeyadii dalkeena Soomaaliya. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay janaalka, subscribe garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddaba kumu ahaa Maxamed Ibraahim Liqliqato, waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dalkeena Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1921. Yaraantiisii wuxuu rigtay dugsiga Qur'aanka Kariimka, kadibna wuxuu qortay asgartii Ingiriisku lahaa ee la oran jiray jandarmaagii Ingiriiska sanadkii 1939. 1945 waxa uu isteeshimida xamar mid ka mid ah ka noqday OB sargaal qora, wixii habeenkaas dhaca ama dacwo ah. Kadibna waxa uu darajada booliska ee jandarmaagii ka gaaray Isbatoore. Sanadkii 1950 waxa uu ka mid noqday booliskii Soomaaliyeed ee Talyaaniga, wuxuuna waqtigaas noqday Isbatoore laba alifla ah. Sanadkii 1952, isaga iyo saraakiil xigeena kale oo Soomaaliya ah ayaa loo diray dalka Talyaaniga si ay u soo kororsadaan culuum la xiriirta tababarada ciidamada. Sanadkii 1954 ayuu ku soo noqday dalka isagoo hal xidigla ah. Waxa kale oo uu ka soo shaqeeyey magaalooyin kala duwan oo dalka gudihiisa sida Gaalkacyo, oo uu ka soo noqday taliyihii saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sanadkii 1960 waxa uu noqday gaashaanle sare iyo taliye ku xigeenkii ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sanadkii 1964 ayaa loo wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna noqday janan iyo taliye ku xigeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkii 1969 oo ku beegneyd markii ciidamadu dalka la wareegeen, waxa uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkii la oran jiray midowgii Soviyeetka ama USSR. Sanadkii 1971 waxa uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalkii Galbeed. Sanadkii 1974 waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka beeraha, kadibna wuxuu noqday wasiirkii ganacsiga ee Soomaaliya, iyadoo wixii waqtigaas ka dambeeyey loo beddelay xarunta dhexe ee xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed, isagoo markaas kadibna noqday guddoomiyihii hoggaanka dhaqaalaha. Sanadkii 1983 ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacbiga, wuxuuna jagadaasay ilaa sanadkii 1989. Rabiicu naxariis ee jeneraal Maxamed Ibraahim Liqliqato waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 30 May sanadkii 1998, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaana lagu aasay degmada Kaxda. Haddaba daawade, waad ku maasantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay janaalka, subscribe garee oo la wadaag asxaabtaada. Taariikhdan waa taariikh dhaxalgal u ah dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed. Mahadsanidiin.